dufcadiisa 28aad ayaa maanta ka qalinjibisay dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Mare oo ku yaala magaalada Boosaaso. Warkan waxay noo baqadeeyay wariyaheena Maxamuud Jamaal Maxamuud Duxa. Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsadae adbakina taagdarane taageere waliyine. Ardaydan oo tiradoodu gaarayso 68 arday ayaa ah dafcadii 28aad ee ka qalin jabisay dugsiga hoose dhexe Xaaji Mare magaalada Boosaaso. Ardaydan ayaa ka qalin jabisay fasalka 8aad ee iskoolka Xaaji Mare. Iskoolku waxa uu ka mid ahaa iskooladii soo jireenka ahaa oo wax laga baran jiray xilligii dawladda dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna soo saaray arday u tababaran dhinac walba. Munaasabadda qalin jabinta fasalka 8aad ee iskoolka Xaaji Mare waxaa ka soo qayb galay maamulka iskoolka, waxgarad, waalidiin iyo ardayda ka qalin bedelatay waxbarashada heerka dhexe. Maamulaha iskoolka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warbixin kooban ka dhiibay ardayda, halka warsame Aadan Saalax uu ka warbixiyay taariikhda iskoolka Xaaji Mare. Xafladan oo loo gudsoogaasimay si aad u wanaagsan waxaa lagu maamuusay sanad dugsiyeedka 2017-2018 ardayda fasalka 8aad ee ka qalin jabinaysa dugsiga hoose dhexe una qalin jabinaysa ama u gudbaysa dugsiga sare. Ardaydaas waa dafcadii ama qaybtii 28aad ee ka gudubta dugsiga hoose dhexe Xaaji Mare tan iyo intii dib loo furay. Ardaydaas tiradoodu waxay dhan tahay 68 arday, waa 24 gabdhood iyo 44 wiil. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inuu imtixaankeeda ku guuleeyo. Iskuulkanu taariikh ahaan waxa uu asaasan yahay 2 sano oo daakhiligii ka horreeyay, ilaa 4 sano oo daakhiligii ah, 9 sano oo dowladii shibilka ahaa, 22 sano oo dowladda militariga ahayd, iyo 27 sano oo burburka ah ayaa iskuulkan yahay. Soomaaliya marka la eego marxaladda taariikhda wuxuu noqonayaa dugsiga 2aad, Puntland wuxuu noqonayaa dugsiga 1aad. Dugsiga kan dad badan oo dhaqaatiir ah, saraakiil ah, waddanka madax ka noqday ayaa iskuulkan ka baxay. Sacdiye Maxamed Cabdullaahi oo ka mid ah ardayda qalin bedelatay ayaa buraanbur ka akhriday xafladda. Iskuulka aad maqashan micnihiisi baan hayaa, Xaaji Mare Primary iskuul aan gaabinayn, iskuul duruus laga heliyo diinta iyo aqoon, astaamihii waxbarasho dugsigeena laga helaa, sharafse waxaa mudan maamulkeena magaca dheer, mahadse waxaa mudan macalimiinta qaaliga. Sacdiye Cabdiwaaxid oo ku hadlaysay afka waalidiinta iyo macalin Cabdinaasir ayaa dhankooda hadlay. Waxaa sharaf weyn maanta ii ah anigoo ka soo qayb galay ardayda qalin jabinaysa fasalka 8aad una gudbaysa marxaladii 2aad ee dugsiga sare. Aniga oo ku hadlaya magaca macalimiinta dugsiga kan hoose dhexe ee Xaaji Mare, aad iyo aad baan maanta aan u faraxsanahay qalin bedelashada tan sanad dugsiyeedka 2017-2018. Maxamuud Jamaal Maxamuud, Waxa Telefishinka Soomaali News, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.